runtii waxaan ku hamiyay inaan madaxweynaha qaranka runtii la kulmay waxa xalay ma saaxan wallahi wabillahi oo tallaahi baan xalay saaxan wallahi wabillahi oo tallaahi muuse adan ku soo safray halkaa ku soo maray waana ku arkay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatii maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Soomaaliland anigu waxaan ka imid gobolkii Togdheer runtii waxaan ku hamiyay inaan madaxweynaha qaranka runtii la kulmay waxa xalay ma saaxan wallahi wabillahi oo tallaahi baan xalay saaxan shantii subaxnimo stadiumka joogay runtii madaxweynaha Muuse Biixi madaxweyne noolow cadowgaaga Alle ha jabiyo runtii wallahi adaan ku soo safray wallahi wabillahi oo tallaahi Muuse adaan ku soo safray halkaa ku soo maray waana ku arkay salaana waad siisay aad baad u mahadsantay madaxweyne Soomaaliland anigu runtii dadku malaa maanta waxay moodiyeen inaan ku ciidayo wax la'aan ii geysay wax la'aan ii ma igelin calan jacayl baa ii geeyey calan jacayl baa runtii ii geeyey Soomaaliland guul Soomaaliland aad baan jecel runtii Soomaaliland aniga waa dhiiggeyga Soomaaliland aniga waa dhiiggeyga Soomaaliland aniga waa naftayda runtii aniga meeshaan saxo Soomaaliland xilliga aan tooso ee aan soo baraarugo runtii waxaan ku soo toosaa calanka markaan seexanayna ilaa aan sii arko waa ii Soomaaliland Soomaaliland runtii aad iyo aad baan u jecelahay Soomaaliland calankeedu cadowgooda hoos anigu runtii Soomaaliland waan jecelahay aad baan u jecelahay runtii haddii hadalkaygu hagaa ku jiray waa farxadda maanta waa farxadda aan madaxweynahaygi la kulmay wax weyn waa farxadda madaxweynahaygi la kulmay iyo runtii maryahan maanta ka ciidsanahay ayaan la faraxsanahay runtii waan qiiraysanahay runtii.